ayaal waqti ku darsasho iyo waqti kororsi ama extension runtii wax wanaagsan maaha. Waxaana loo baahan yahay haddii waqti qof walba la doortay waqti u weeg yahay, hadduu yahay dowlad goboleed iyo hadduu yahay dowladda federaalka, xaqiiqatan ma doonayno hal maalin lagu daro, maxaa yeelay waxay abuuraysaa kalsooni darro, waxay noqonaysaa xarig furtay. Haddii qof loogu daro wax celin kara ma laha, saas darteed ma aha wax qof gaar ah loogu dan leeyahay, laakiin waa inay noo noqoto xeer hadday tahay dowladda federaalka inaysan waxba ku darsan hal maalinna ku darsan, hadday tahay dowlad goboleed hal maalinaysan ku darsan. Qof alla qofkii markaas doonaya election uu ka qayb galo ha ogaado waqtiga saxa oo electionka jira uu isku diyaariyo, marka ummaddana kalsooni dhexdooda laga abuuro. Waxaan idiin sheegaynaa, waan idiin caddaynaynaa, annagu mar walba diyaar waxaan u nahay inaan ka shaqayno danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, ma ka shaqaynayno dan gaar ah. Dan gaara oo dalkaani dhibaato badan yuu soo geystay, muddo dheer yuu soo ragaadiyey, ummadda Soomaaliyeed dan uma aha haddii madaxdu ay ka shaqayso dan gaar ah. Saas darteed waxaan u baahannahay kalsoonidiinna, waxaan u baahannahay taageeradiinna, waxaana ku heli karnaa taageeradiinna in aan wax walba idin caddeenno, ama ha qaraaraato ama aysan qaraaraan, laakiin wax walba la caddeeyo, wax walba siday yihiin loo caddeeyo. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan idin leeyahay hambalyo, caawa waxa weeye habeen taariikhi ah oo aan xuseenno ilaahay halkan isugu keenay inaan noolaano 76 sano ka bacdi dadkeenu wanaagsanaa oo dalkan soo istaajiyey oo dhiiggoodii usoo huray oo maalkood usoo huray oo usoo dhibtooday, caawa inaan kulligeen wada xuseenno. Aan ognahay qof walba oo wanaagsan oo Soomaaliyeedna oo waddankan contribution u geystana saas ayaa loo xusayaa, insha Allah dulay. Dhalinyaro